oo ku xalay toole 26kii Juun leh maxaan ku raahday dadka canaananaya oo la waxa maynaan beeran ee maxaan ku raahday horumo waxa maynaan sameyn cida uu ku canaananayo ayaan garan way Muhammad Haweenuhu ma wali wuxuu ku jiraa kaambaynkii berigu mucaaradka ahaa oo wuxuu maagayaa dawlad isaga aan ahayn waxa weeyaan madaxweynuhu tuuko ololeysanayay bay ahayd inuu maxaan ku raahday ayaan abaaraha wax ka qabto madaxweynuhu dhibaatada dalka ka jirta number 1 buu ka yahay waxa weeyaan waxna ficil buu ku sameeyay waxna action kiisa ayaa lagu qaatay iyo dhaqankiisa xil gudasho la'aan weyn ba ka muuqatay madaxweyne ee ka fariiso waxtaada waxaan doonayaa maanta inaan dhowr qodob aan kaga hadlo halkan qodobka koowaad xukuumadan Soomaaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi 4 sano iyo barkii ay dalka haysatay ee waxa ka dhacay dalka tacadiyo iyo dhibaatooyin fara badan ee kuwaas oo kale la soo dirsay muwaadiniinta iyo shacabiga reer Soomaaliland hadii aan mid iyo laba ka soo qaato waxaanu ka warqabnaa oo miidiyaha ku jira oo aynu ka daawanay saxaafadda dad shacabiya oo reer Soomaaliland oo guriyihii ay deganaayeen iyo dhulkii ay deganaayeen xoog lagaga qaaday kuwaas oo haween iyo waayeel cabanayay oo TV-ga ka cabanayay tibaaxayay ama sheegayay in hantidoodii iyo dhulkoodii iyo meeshii ay ku dhasheen xoog lagaga qaaday oo ay kaga qaaday xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Muuse Bihi Cabdi waxaan kaloon soo qaadan karnaa dad laga soo xirxiray gobollada qaar waxaan tusaale ahaan soo qaadan karaa sidii dadkii ruqi laga soo qaaday dadkaasina waxay ahaayeen dad shacabi ah waxay ka cabanayeen iyagoo aan wax faldambiyada sameynin in dhulkoodii iyo deegaankoodii laga soo xirxiray oo laga soo mastaafuriyo la keenay magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa iyagoo ay jirtay gobollo iyo gobol isku xiro oo kale oo markay ay deganaayeenba waxa kale oo aan soo qaadan karaa oo tacadiyada ka mid ah maalintii dhaweyd ee ay mudaharaadka iclaaminayaan qoladan ee maxaan ku hadlay mucaaradku waxa dhacay arin aad iyo aad u fool xun waxa loo adeegsaday shacabiga rasaas nool iyo gacan ka hadal waxa dhacday in la laayay oo xabad lala dhacay dad aan hubaysnayn oo weliba mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah waxa kale oo wada arkaynay oo saxaafadda ka arkaynay iyada oo rag saraakiil ah oo ka mid ah ciidanka qaranku habla ku tumanaya haween oo la dhacaya waxaanu kale ka warhaynaa inay dhaqtarrada qaar yaalaan la laayay oo lagu tuntay oo maxaan ku rahay dhaawacyo xun oo halis loo geystay waxaas oo tacadiyo dhibaato ah marnaba dawladda oo madaxweynaha uu hoggaaminayo Muuse Bihi dadka la laayay ee qaar xiniyihii laga xiniyaha lagaga tuntay ay ka hadliyeen saxaafadda in xiniyihii laga saaray hablaha lagu tumanayay kamid ahaayeen ay kamid yihiin kuwa kale ee badan ee dhaqtarka yaala iyo qaar badan oo weli cabashadoodu dadkaba soo gaadhin oo iyaguna ay dhibaatooyin badan qaba waxaasoo dhan raali gelin kamay bixin waxay maaragtay u qabteen oo ay maxaan ku rahay dadka ay u qabteen ma jirto waxay ka mid tahay tacadiyada iyo dhibaatada faraha badan leh ee qaar badan aanay saxaafaddu ka warqabin ee qaar badan maartay ayna social media ka arag ee faraha badan ee Soomaaliland ka jira inta xukuumadeena jirteena maxaan ku rahay 3 laamay 4 laamay 5 laamay ee xukuumadan maanta dalka haysatay oo hoggaanka u yahay Muuse Bihi shacabigeedu uu ka cabanayaa boqolkiiba boqol buu ka cabanayaa gobol walba waa laga cabanayaa deegaan walba waa laga cabanayaa laakiin waxa dhibaato ah shacabigii reer Soomaaliland iyaga maxaan ku rahaday dulmigii baynu qabiilaynay dulmigiina haystay ee dhammaanteen wada haystay ee reer Soomaaliland wada haystay ee aynu xukuumadahan kala dandambiye kaga cabanaynay ee aynu tan weliba dhibta ugu badan kala sii kulanay waxaa mucjiso noqotay inaynu inagu dulmigii qabiilaynay oo aynu xumaantii reer hebel ka dhignay oo kii waxuun sameynayay aynu maxaan ku ay garab siinay taasaana keentay
inuu dulmigu inagu sii labanlaamo waxaan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland dulmigani ama kan ha noqdo ama mid ka dambeeyaba ha noqdee inaga tegi maayo ilaa iyo intaynu dulmiga sidiisa u tilmaamayno ama aynu xuga qabanayno aynu wada jir meel uga soo wada jeesanayno waxaan kale oo aan doonayaa inaan qodobka labaad kaga hadlo shacabiga reer Soomaaliland waa la kala qaybiyey reeraha loo kala qaybiyey waxaan daawanayaa maalin dhowaad inaan hadlayso oo midiyaha ka hadlayso oo waxay la hadlaysay Cali Guray iyo Suldaan Xasan markaa iyadoo beeshii ay raggaasi ka soo jeedaan tilmaamaysay inay tahay kana cabanaysa inay maaragtay gargaaraan ama ay garab siiyaan axsaabta mucaaradka iyo dadka mucaaradka taasoo reereynaysa markaa mucaaradka iyo maxaan ku leeyahay cidda ka soo jeedaba waxaan kaloon arkay waxaan kaloon la kulmay maalmaha kamid ah inaan shaqaale dowladeed ah oo dowladda u shaqeysa oo haybahan u dhow yacni reerka Suldaan Xasan ka soo jeedo waan la kaftamay waan wada kaftanay waxay igu tiri in cirro aad baan u jecelahay waxaan hadii laakiin cirro qabsado waxaan ka baqanayaa shaqadayda laga eriyo oo shaqadayda maxaan ku leeyahay aan waayo waa waxyaabo dadka la geliyey waxay hablahaasi ka hadlayaan ama dad badan oo bulshada ka mid ah aaminsan yihiin waa wax la geliyey waa wax maxaan ku leeyahay hoggaanka iyo nimanka siyaasiyiinta ee ummadan hagaya ay dadka ku abuureen iyagoo oo raba inay kursigooda taa ku ilaashadaan waxaanan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland waa dan quday wada leeyihiin xukuumadaha ama tan ha ahaato ama tu ka dambaysa ahaatee mid walba haddii aanaynaan inagu shacbi ahaan meel uga soo wada jeedin haddii aanaynaan isku dambaynu heddanteena wada garan haddii aynu ilaalino kursigoodaynu qabiil kursigooda ku ilaalino wayna kala qaybinayaan wayna kala fogeynayaan way iska nacsiinayaan iyaguna mar walba waxay ka faa'iideysanayaan sida aynu u kala qaybsannahay marka waxaan leeyahay shacabiga waxaa la geliyey waxaa lagu qafilay waxaa aaminsan waxaan aad iyo aad ugula talinayaa waan walaalahayga reer Soomaaliland dhammaan gobol walba iyo deegaan walba ka soo jeedaan baan leeyahay waxaa qalbiga niyadina ka saara sidii laynoo kala faquuqayay laynoo kala fogeynayay ayaynu noloshii oo dhan ka dhacnay marka insha Allah waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha inaga daweeyo waxaan ka kaloon doonayaa qodobkayga saddexaad inaan kaga hadlo arrimaha sixirbararka waxaanu wada ognahay sixirbararku inuu halkii ugu xumay taagan yahay inay noloshii bini'aadamku dee ay tahay meeshii ugu xumay taagan tahay waxaan arkay inaan igu tiri carruurtayda waxaan siiyaa markaan wax kale waayey midhaha tiinka beri dhaweyto markaan wax kale aan siiyo waayey inantaasi waxay haysatay carruur agoona waxayta waxaan siiyaa midhaha tiinka ayaanu soo gurayo intaan u walaaqo ayaan ku siixiyaa maanta way ka halkii ay maalintaasi intaasi taagnayd way ka sii dartay biyo la'aan baa dhacday oo baad la'aan baa dhacday oo abaaraa dhacay waxaan arkayay madaxweynaha qaranka oo ku xalay toole 26kii Juun leh maxaan ku rahday dadka canaananaya oo la waxa maynaan beeran maxaan ku rahday horumo waxa maynaan sameyn cidda uu ku canaananayo ayaan garan waayay maxamed haweenuhu ma weli wuxuu ku jiraa kaambaynkii berigii mucaaradka ahaa oo wuxuu maagayaa dowlad isaga aan ahayn waxa weeyaan madaxweynuhu tuu ku ololeysanayay bay ahayd inuu maxaan ku aaday ayaan abaaraha wax ka qabto inuu sixirbararka wax ka qabto inuu horumar la'aanta wax ka qabto inuu aqoonta iyo tacliinta wax ka qabto madaxweynuhu tuu ku ololeysanayay inuu wax wanaajiyo oo uu dalkan horumar u sameeyo ayay ahayd isaga inuu ciddoon uu isagu ku maagayo ku canaananayo weli ilaa imika maan garan midda kale waxa weeyaan madaxweynuhu isaga hoggaankii dalka ah sida uu dhaqmo sida uu ficilkiisu noqdo ayuunbay ummaduna noqonaysaa hadduu dadka kala fogeeyo hadduu dadka kala qabyaaladeeyo hadduu dadka maxaan ku leeday mucaarad iyo muxaafid u kala saaro dee waxa weeyaan way u kala baxayaan hadduu laakiin madaxweynuhu daman lagu soo hirto noqdo oo dadka isku wado uu horumarkooda ka shaqeeyo uu walaalnimadooda ka shaqeeyo oo uu kalgacal iyo niyad wanaagsan tuso dee dadku way ku dayan lahaayeen madaxweynuhu dhibaatada dalka ka jirta waxna ficilkiisu ku geystay waxna actionkiisu ku geystay cidna cid uu ku eedayo kalena walaa mucaarad walaa shacbi walaa maxaan ku ahday ganacsato cid uu ku eedayn kara
anugu inaan jirin baan aaminsanahay madaxweynuhu dhibaatada dalka ka jirta number 1 buu ka yahay waxa weeyaan waxna ficil buu ku sameeyay waxna action kiisa ayaa lagu qaatay iyo dhaqankiisa waxaan leeyahay madaxweyne dalkan hada madaxweyne waa madaxweyne kalena ma laha cid aad canaananaysa anagu garanmayne de madaxweyne bal adigu istoosi adiga u baahan in lagula taliyo iscanaanatida bal adigu istoosiyo qarankan adaa mas-uulka ahee ama meesha u banne ummaddan waxa weeyaan xil gudasho la'aan weyn baa kaa muuqatay madaxweyne dee ka fadhiiso oo waxtaada waa arrintan iska casil ama madaxweyne ummaddan sidan u dhaan.